salaadiinta deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa waxay maanta magaalada Buurama kulan soo dhaweyn ay ugu sameeyeen Sultan Cabdisamad Sultan Maxamed oo dhawaanta lagu calaamasaray magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil waxana sultaanka markani uu heliyay salaadinta dhaqanka deegaanada Soomaaliland sultaanka iyo salaadinta dhaqanka ee reer Soomaaliland ayaa markii ay soo gaareen magaalada Buurama xarunta gobolka Awdal waxay salaadinta dhaqanka deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland ay si wada jir ah ugu qaabileen halkan oo hoteelka reer magaalada Buurama intaasii kadibna waxaa loo galbiyay halkan oo hoolka ka dhaxbinaysan hoteelka reer markana loogu diyaariyay kulan hadhima sharafeed oo lagu maamusayay Sultan Cabdisamad Sultan Maxamed waxana kulankaasi si wada jir ah u soo amray salaadinta cuqaasha siyaasiin culimaadiin iyo mudan kale waxaan ugu horeynba kulanka iyo bafray salaadinta dhaqanka deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland waxana ay soo dhaweeyeen Sultan Cabdisamad iyo salaadinta kale socdaalka ku weheliya iyagoona si wada jir ah hoosta uga xariiqay arrimo ku saabsan midnimada guud ee dhaqanka laakiin galbistiisu ay socoto ee gobolada dalkoo dhan ay galbiyeen ee sultaanka weyn ee magaca leh uu dhalay oo maalinta salaadintii waa weynay iyo ugaasyadiina ay galbinayaan waxa weeyaan oo halka ku marti qaaday aad iyo aad baan u salaamanaa sida ay nooga aqbareen masadaada aad iyo aad baan u soo dhaweynanaa ku soo dhawaada ugaasyo salaadin Sultan Cabdisamad ku soo dhawaada gobolkiinnii Awdal gacmo fura ku soo dhawaada ragaalka fadhiya waa Sultan Xasan waa ugaas saxbad waa ugaas dii kale la tiri kari maayo waxa weeyaan intaasoo meel ku kulantay malaa wax yar maan aragnay mabaan arag baan arag intaasoo meel ku kulantay waxa weeyaan waa nasiib badan nahay waan soo dhaweynanaa walaalnimo iyo calool furan ayaan idigu soo dhaweynanaa intaasu waa intaa xafladda taariikhda shubadeena aad iyo aad baan u mahadnaqayaa fulintaay fuliyeen aad baan u mahadsan yahay sultaanka waxaan leeyahay allah ku barakeeyo xilka allah ku fududeeyo raadiga aad noo timaadeen ee naga adiibteen aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sultaankana inaan idinla ducayno waan doonaynay sultaan waan kugu ducaynay hawlaha ku soo biirtay waxaan kugu ducaynaynaa inaad waa la yargasan yahay oo waxbaa waxbarani ma jiraan waxbaa yar jireen inaad ku ducayso ilaahay hormuudkaa dhigo alla kugu astoro ayaan kugu ducaynaynaa kolay sultaanka la gelbin waan joogay caleena saarkiisii waa nin islaam culima ah ducadii maalinkii uu noo duceeyey ilaahay inuu aqbalaan filaya maanti maanti ka dambaysay raysma ku soo maray dhulka aqbalkana waxaa ka mid ah waxyaalaha yaree maalmaha la taataabanayo shuushkii oo sii baxayaan u miyoonay oo iska dhammaanay anu briish baan ahay runtii isku xidhaa arkaysii halkan dhammaantiin waxaan anan iloobi karaynin oon mar labaad aad u salaamayaa salaadiinta ree awdal ee uu ugu salaaman yahay sultaan baado oo ah odayga ugu da-da weyn ee maanta ragaalka fadhiya ee abshir iyo sultaan xasan iyo ay ka dambeeyaan sultaan maxamed cabdi iyo dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihin waxaan mar salaamayaa akhyaarta halkan fadhida ee dadkaygiya waxaan mar labaad aanan iloobi karaynin oon aad u salaamayaayo anigu hadal qabiil ku hadli maaye guddigii dejiya hadda magaca qaad waataynta ka dambaysa guddida reer hebeltada ka daayay guddigii dejiya oo halkan ay ka fadhiyaan sultaan maxamuud xaaji xuseen iyo sultaan faarax xasan maxamed xasan ay ka fadhiyaan waxaan u salaamayo iyo ragga maqan ee ka dambeeya ee dhammaantood halka ka maqan aad iyo aad baan u salaamaya waa dhammaanantihiin dee waxaan is tiri maadaama marar badan ay dhacday in salaadiin inta la caleema saaray gobolku aanu ka qayb qaadanin ee gobolku ka qayb qaato oo sultaan cabdisamad iyo dhexdiisana kasoo marti qaado aniga laftigeedu kolkaan galbeedka joog salaadiinta kama fog
intaas wixii ka dambeeyay waxa dhankuuga hadalka iska daba qaatay salaadinta dhaqanka deegaanada Soomaaliland waxaana si mug looga marqaati kana isla markaana uga mahadceliyeen salaadinta dhaqanka deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland fadhi masharafeedkan loogu sameeyay magaalada Buurmee xarunta gobolka Awdal marti sharaf qiimaha badan ee ka soo jeeda ee dhaqan leh ee shacab ilaa qoyaha ee dhalinyarada leh ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salad ama gobolada galbeedka السودان عبدالسامد مرتقات كان قبل كا قال عن حرمت مقالة البور بي وقل بي غاي أنا قنا عن سوق البنية وقل صوتها إلى رئيس يدي باري كاتبا آدي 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 ديك مهد علمي وقل كيو وقل والي ديك مهد علمي سيارة شرف طلح قبتني يلا مرتقات قصة ما يستيب آدي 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 بارو سلام يا سيرنو تتحينا سيمب الگلي وشرف لك خوف قيمة لك هيا قصة ما يستيب مرتقات كان أوفي نسيان سلدان عبد السمد سلدان محمد حسن و كل إباء ومضيدي هاي وأنا لقاك الدورة إن شاء الله إلى هنا لقبت هورة فراء بدن له إنك هذه الدورة تشيوه من رب ذن لك وحب ضبا لقف لي أنا دي كعبنا هالعلينة نعس بمدة أدو السميسين عبد السمد سلطان محمد سلطان حسن إيانا نقول لك البنيني وين كتب بدوني بدونك وين كتب بدوني قبل لماذا يوماننا القوضي إذا أكا كتبت قلبات كتباري على السنة دور سميسان والذي كتب دوني
isagana waynu duceynaynaa Allah ku xusraayo gobolkayga awdal xafladan iyo qada sharaftan ay ku soo maamuuseen inankeenna sultaankeenna sultaan cabdisamed sultaan maxamed xasan وكمهد التيم بلغت ونفيت بيتنا على عربته وقعدتين وانا كهو كشين اهلا ومهد سنتين ما تستانكس انا ما دي مكاسوه كمي بيقول بيلاني يقول ما وعبريها لو بحنا صدق من النارك اللي بسوه الفنية يلوكو وعن كل يولي والهبر والمهدري تيما إليه شفت من الهيد إلى النبي وعشمت في فرحات السلطان عبد السلام مر رايته صدح يوم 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 ما شاء الله ما شاء الله سلطان كمحل السلطان عبد السلطان سلطة هذه محمد حسن أيكم مع موسى أنا قرر أقول مع موسى أحنا نبغش نروح في الفيل آدي آدي أنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يجب أن يكون في المنطقة هو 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 زیگا استباعت هر مشرف دن لوسم یه سلطان عدیسمدی سلادین ترکان که دیگرند سومالیلند ایا وحی هد متکساب سان اسبرشو مدام سلطان کدوان تلقو علم سری مقاله بربری حرمت قبل کساحل